بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. روحي النص علي كودلتك كوشي نسكا ان تسالان تسالكو روحي نقاضا يضاي ادو غلطة ان ادو يضاي وان تايب نقاضا هدي ادو يوان كبضتو سيدي هوري اللو شقين شيدي سيكي دوبا اللو شقين اوكي نسو قاضنو ان وحي نرضينا ان ما كويس ان تسالهان x squared plus 7x minus 15 equal 0. Hadiba ay eedo ka badato bagranaysay 1 eeda ayaa lagu dhufanaya c. Then waxa oranaya 2x squared plus 7x minus 30 equal 0. Dikhla hel miis isirada. Adiga ku dhufanaya taada la wadaan bal ma class ku tooshay taa nasay. Marka la isugu geeyo 7 nasay ma helay shaqo dox. Hataa dad hesho ay soo tagaan waan shaqada ku soo soo yimid dad. مكان سمينا نام ايد من سيد سو سو دو فاينا دينا هنا هدبا ايد وا مخي وا تيدي اينو ان حنا سيد وا مخي وا تيدي لاو ما بلا مركل اسكول فو صدر نسيه ماينسا مركل لا يسوغي ملا كلا غويدي بلا سب نسيه صدر مخي يصير روا 5 6 سبيس روا سو تغنا قون ماين يودي تم 2 15 با يي يصير روا سو تغنا قون ماين 3 10 با معقول لك 3 تايمز 10 با معقول لك 3 تايمز 10 با معقول لك وايو انت ما حلنا مكان لبدا هلو calaamadii bin eegina marka waxaan oranaynaa ka dhex ka dhex waxa waa minus in ka dumbi waxa waa minus ka dhexna waa plus warbixin oran jiray marka aniga noocaas dhacday faal oran jiray yaa ma xusnaan miya double plus ka greater is positive unless than is negative miisana dad labadiis labadan marka la isu geeyay calaamada kala duulay kala gaayay 7 ba soo horay 7 kun waa plus kun ba plus wata 7 kun waa nasay tanna waa ku qanaacda marka minus 30 minus 3 times plus 10 oh my minus 30 okay labadi isin weyn helay laakiin mar hadan labadi isin helnay markii hore maxay nolol jiray eega sala kala raaci no door kale eega sala mar kale raaci karo sababtoo ah ya tuu wax gal geeniya marka waxaan daba sameeyna x square bay soo qaadanayna mid kan bay ku dhufanayna midna kan bay ku dhufanayna labadi isin helayna x ku dhufanayna dan waxa la leeyahay labada isin helay mid wax lagu xiray ka horeeyay midna waxa lagu xiray ka u dambeeyo originalka tee dhigan sheekh la qaadan maayo tee dhigan waxaan ku salaaxanay isirradan aan ku helo laakiin originalka waxa waa 50 haddana labada isirbayn midna ku xirna ka horeeyo midna ka u dambeeyo originalka group bay ku dhigana wayno fogaan insha Allah ta'ala hadaan waxaan leeyahay bal no soo qaado kan bay no soo qaa bal ka u horeeyo ku xir waxaan nadaaya 2x square plus 10x labada waxaan ka dhigay group bay wadaa thank you inu qaadana maxay noo dhe minus 3 minus 3 waxaynu ku xireyna 15 minus 3 waxaynu ku xirin karnaa ka waray waxaynu diidayay majir hadaba 3 gan muxuu wataa minus halkaas minus minus 3 minus 3 dibadda loo saaraya dibna qaws bin furayna 3x bayn haysanay waxaan ku xirina maxay 15 kaynu ku xirina equal 0 labadii isiraan hal mid waxaynu ku xirnaa ka waray group bin kordhina midna waxaan ku xirnaa ka dambayay group bin kordhina بس سبب فاكتيسيشن من استعمال لمحة يصير هذا لابدان ويسر كوين كوضا بحاوة تواجس حقا تواجس سوق عيبية واجس حقا انا تواجس سوق عيبية محا سوا حقا ان نوي سوري 5 باي نوي سوري لابدان تريبا كوضا بحا تري قد القيب مقانسة تري اجس باي نوه رأي مينيس 15 تري وقيبية ومينيس 5 باي نوه رأي ايكوال 0 لابدان ده حمك اسكو من نقضان ولا ده حمك بخاطب بيني غير كريد مينيس 15 مينيس تري وقيبية مينيس بلاس 5 باي labadaas way same noqdaan hadii labadaas ay isku mid noqon waayaan jeertadu sax noqon mayso jeertadu sax noqon mayso marka waxaan sameynaa labada dibad waxaan isku xirnaa group bay kordhinaynaa een halka markay saaxan imi ka eegno labada waxa ka wada baxay tiriba ka wada baxay een marka waxaan sameynaa labada waxaan isku xirnaa group bay kordhinaynaa labada nambar bay ka soo qaadanaynaa waxaan leenahay x plus 5 bay leenahay equal 0 inta garbin siru leki sirena oo waxay noqonayna 2x minus 3 equal 0 or x plus 5 equal 0 bay noqonayna wardana soo soo dadan dadna 2 gay naga wareejiya and 3 gay naga wareejiya 2x equal 3 or haraxnaana 5 kaani naga wareejiya marka dadna waxay soo baxayaan x equal minus 5 bay soo baxay xagga labo qayb xagga labo qayb wareegas waxa soo baxsa 3 divided by 2 markuba
or marka kana maxay qabsa x waxay noo soo baxay minus 5 dadna maxay noo soo baxay labadii solution sad saasi noo soo baxay ardayga dinaamkaas ku adkaado waxaan kula sameeyay dadka quadratic form waxa isticmaal quadratic form waxa isda isda xigta ayaan dhigan doonaa hadii la ilaaho inta nuxisada isda xigta kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.